madaxweynaha maamulka galmudug ayaa waxa uu la kulmay xisbiyada mucaaradka dalka. warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga maxamed cusmaan daahiye. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa hoyga uu muqdisho ka degan yahay. madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ku booqday halkaasi oo uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada dalka. kulanka oo qaatay saacado ayaa lagu soo hadal qaaday xaaladda guud ee soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2022 iyo sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii hannaanka doorashada ee lagu soo gaaray shirkii dhuusamo reebtiri. kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada muqdisho ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya, iyagoo oo la filayo in madaxweyne farmaajo la qaataan kulanka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. maxamed cusmaan daahiye, somali cable, muqdisho.